هوري وسلام يا إيريل تي في شعبي جمهورية الصومال ميل وشوكبا واحد دنيا عاوة إن هاكن كجسو حلو موشينكي ما أنت بارمان كوكو هسحيي حيركي أفريقيا طبعا يحيركو بيسك عشان سيدو كلا إن الفرينو صدرو مدحبينا جمهورية الصومال لان مشرع حزبي وداني عبد الرحمن إيرو إيه ندرك الصومال لان دردار نصوت وصوت له معارض إيه محافظ بقى وورين أريد ما أنت إن لوضع حير إيه كل وكيل ذو ما أنت قوان كسو صارين ee ku saleysnayd khilaafkii doorashooyinka ee ilaa 2012 soo taxna ee markay imka la tilmaamayna la yiraahdo in halkii beesha habar jacla keentay marka taa la yiraahdo horta waxaan doonayaa shacabka Soomaaliland u sheego waxa maanta laga shaqeynayo iyo waxa la leeyahay habar jacla soo saartay iyo soo jeedinta beesha loo nisbeenayo intuba waxay hayd waxay garanayeen haday yihiin kooxda mucaaradka iyo haday tahay xukuumadda way garanayeen inta khilaafka isku haystaan inay tahay inay ahayd ururada la horaysiinaya iyo madaxweynaha la horaysiinaya iyo ururada dambeynaya iyo madaxweynaha dambeynaya markii waqtigu ka dhacay ee xisbiyada laysan ka dhacayna waxay garanayeen in loo baahan yahay xeerka lagu qabanayo doorashada ururada iyadoo laga soo tixraacayo inay maxkamaddu xukuntay January 2022 in doorashada ururada loo galo toos qaabka madaxweynaha sharciyadeena inay intaas ka dhiban tahay oo la rabo in xeerarka dib loo furo labada dhinac way garanayeen nina waliba dhankiisa ayuu xariga u jiidanayay dantiisa gaarka ay wadan dhinac waliba u warday 2022 dan xisbiyadu waxay doonayaan inay doorashada madaxtooyada ka madhadhaleeyaan dawladdu waxay doonaysaa inay doorashada ururada ay qabato sida awgeed dhinac walba ma rabin inuu yiraahdo waxaas ka dhiman sharciga mar dhexdi ahayd oo 22 bishii September 20-keedii ayaa mooshin noocan imika oo kale isa saara baarlamaankaas keenay kaasina waa ka had iyo jeer la soo qaatay halayska laga dhigtay la yiraahdo xeerkii kartoonka loo dhigay iyada laftigeedana raggii maalintaa diidana kuwan toddobaadkan maanta cusbu isku raacay waxaan baa boqolkiiba boqol u badnaa raggii diidana ee mooshinka sharcitarada ku sheegayay laab saalax baa ka mid ahaa waxa weeyaan dalka horta nasiib darro weyn baa haysata dadka intiisa tarada haysa iyo intiisa xukunka doonaysa iyo kuwada sharci dejinta loo soo doortay ummada dhan dadka u talinaya labada arrimood ay garanayaan ayay waqtigii iyo bulshadii iyo dal iyo dalkii iyo ummadii isku nacsiyeen hase ahaato odayaashaas soo jeediyey ayaa ammaan badan ku mutaystay wixii ay waqtiga dhan ku dileen odayaasha saw soo koobay haddaba way isku raacantiina madaxweynuhu wuxuu yidhi dastuurka soo waafajiya ummadda Soomaaliland ma dastuur kale dastuurka Muuse Bihi ma laha dastuurka Cabdiraxmaan Cirre ma laha dastuurka shacabiga Soomaaliland 2021 May isagaa u codeeyey qaarkood May waddanka may joogin mabayt waxba garanmaya malaa qaarkood shacabiga Soomaaliland baa dastuur kale dastuurka Soomaaliland ummadda Soomaaliland ay u codaysay waxa shardi u ah ummadda Soomaaliland ku heshiisay wixii aan dastuurka waafaqin dhaqankeegana waafaqsanayn diinta Islaamkana ka hor imanaya sharci nooma noqonayo ma laguma dhaqayo ummadda muttaani ku heshiisay ma shaki baa ka jira inuu shacabka Soomaaliland sharcigiisa iyo dastuurkiisa u dhigay mashaki baa ka jira.
ما أنت حلي بأنا داس قاب كي شرعي يسوي قد برين لبضا قولة ويكبو دين سو تيدين تو دي كوبات اي قورت وحكا سو بدشي اي لو سو علي وحي رادين قورت وحكا سو بدشي مربنا أنا وطايد هران قادين تستور كنا وحا كلي وقلي انقلا وكي لدو كلي انتو قوان قارو مدحونا وقد بيا وميسانية ده هور تدواتكا انن ايمان تقوان كا اسكر راعي كو دستور واحد دستور كهوري من ايوه يقود بيين ايوه دستور كوي كتونتين هادي ماان تنقالي ايا اوه دينو هاي سنو انو واحان كود طالين لها ان دورشة دك دغان الو قبطو بارلم عصوه دورانو قولو وكيلو عصوب او حلقسة او مسورينة او دستور كا ايا شرعيا ايو داران ايان ايو مدو دو حاكو حكوما ايان ايو مدو دو نبتي كوچرتي وقتي كوچرتي نبان قران ايا ايو اون فعل تمين اون حفيل تمين oo wax laali waxay u hooseeya jirnay ah niman masuuliina oo xilkasa oo hareertooda iyo shadooda iyo dadkooda iyo umadooda eegaya inaan doorna baan jira muliba aad ugu soo fiirsamo kooyn ku bedelayna laakiin haddii aan ku bedeli kareynin oo wali waan ku daree markaynu bedelanayna ku maxkamadeyno because wax weeyaan madaxweynaha waxa uu direen xujo doorashadii way laaleen doorashadan waa idin sheegaya shacabka Soomaaliland ha ogaado 13ka July haddii doorasho November 13 dhacayso 4 bilood ka hor waxay ku beegantay July 13keeda hadii 13ka July wax kaste oo haday xeertay iyo haday dhaqaalatay iyo haday agabtay iyo haday tababartay iyo haday diyaar garowtay oo doorashada looga baahna aanay dhameystirnayn 13ka July inta ka horreysa doorasho dhacayso waxaa loo baahan yahay 13ka inay ku soo baxdo direeta madaxtooyada xeerna in dhawnka sa dhigaaya xeerarka wadanka dhigaaya bil ka hor muddo ee madaxweynintan xil ka dhamaanina waan doorashadu dhacdo sida ugu 13ka July waa maalinta la rabo in doorashada loo wada diyaar garoobo campaign-keeda hawlaheeda waxa soo dhan marka maanta nimankaasi markii xeerka gudbiyeen doorashada way laaleen maxay markaa abuureen mugdi iyo muran iyo ismaandhaaf iyo muranka oo markii hore xisbiyadu aha iyo madaxtooyada maanta muranka iyo golahoodii kala iyagii golahoodii kala ay abuureen shirkad dejintii way ka dhex bilaabeen waxay galayso istaageen shaashada TV-ga xeerkan gudbinayna wuxuu waafaqsan yahay soo jeedinta barjaclo Brian Trudeau inta leegay dalka dastuurkiisa ayaa ah waxa fundamentalka ama aasaaska wada fundamental principle waxa weyn dastuurka soo jeedinta maanta habar jecel haddaad adigu gudbisay idinkii guurtidu waa iskhilaafteen oo guurtidu xeerkeedu waa tuurteen hadii bari tuure arab sheekh saxaaq khilaafkii la galo idinkii guurtida soo jeedinta arab sheekh saxaaqna maxeerba maxeerba de xeer meel noqonaysa deeyaha dhaha ma xeer soo jee wixii dadkeena iyo dhaqankeena iyo odayaasheena iyo nidaamkeena u dhaqanno ee curfiga ah waa nidaam aynu ku xalino oo hoos ugu dhigno khilaafaadkeena laakiin aynu sharciga u noqono waxaas aan ay soo jeedisaa bar jecel waan ka soo sheekeyo madaxweynuhu uu garanayay inta dhiman tahay xisbadan way garanayeen aan ka gudbeynta madaxweynaha waxaan doonayaa farriin soo diro madaxweyne maanta waxaa lagu soo gudbiyay hadaad siyaasadu eegto ma dhaantid hadaad siyaasadeyso oo tira qodobka markaan arkay ka arkay waxaas ay soo gudbiyeen ma dhaantid hadaad salaal xisaabtana oo nimankani wax qalad ay soo gudbiyeeno dastuurka ku tirtana tiraahdana uma baahnin maanta walaa jeclaa laakiin ma rabo ummadda Soomaaliland ma rabto qaylo ma rabto buuq ma rabto cadow badan bay Soomaaliland leedahay waxaan kugula talinayaa maanta waxaad ku eegaysaa indho odaynimo sida ugu fudud u dhamay khilaafka cusub ee la abuuray hawshaad ku jirtaa ka baxad weyn dalka halkuu taagay baa ayaa ka khatar badan waxa ay maanta
aynu ka sheekeyna haday doorashooyin tahay iyo haday xeer ka tahay iyo haday wax kasta tahay marxaladda aad maanta dalka marayo ee la rabo inuu ka talaabo ama ka gudbo ayaa ka weyn intan haddaad siyaasadeysaad uguna ummadda Soomaaliya ilaahay bay leedahay ilaahay bay leedahay ya wax kaloo ilaa garan maayo cabdiraxmaan ciro musharax xisbiga wadani ixtiraam badan baan u haya waa nin weyn oo odaya anigu waxaan ka mid ahay dadka tacabka badan geliyey xisbigiisa aniga iyo allah un xariista aabahay iyo qoyskaygaba laakiin maanta ka mid meehi kuma jiro ma dhisayo hase ahaatee hal wax baan doonaa inaan la shixo cabdiraxmaan waa laba mid maanta taladaadu taa tahay musharax cabdiraxmaan ciro waa laba mid inaad noqotid nin Soomaalilan iyo dadkeeda iyo shacbigeeda iyo qarankeeda halgankoodii iyo taariikhdoodii iyo jidkii dheeraa ay soo mareen iyo waxay haystaan maanta iyo waxay hiigsanayaan raba inuu una ilaaliyo meeshay hiigsanayna gaarsiiyo inaad ninkaatay cadowgooda iyo waqtigan ay ku jiraan iyo xaaladan maanta ay taagayna nin garanaya oo qiimeynaya inaatay oo iyadana aan hagardaamayn kale iyo wax kale ugu dareen iyo inaatay nin Soomaaliya kusoo duulay oo macal kuwa kula socda ee ku taageersan iyo kuwa kale ee Soomaaliland cidda doonan ha taageeraan waa isku naf waa isku mustaqbal waa isku waqti waa isku duruuf cirka hadduu soo dumo meel nin walba meel kakalaka galaya ninna ka baxsan maayo wax kastoo Soomaaliland ka dhaca labadaa midkaad noqonaysa maanta ayaa adigana lagaa sugayaa kaad doonaysa aad noqotid waayo laba sannadood iyo badh ayaa wax khilaaf lagu sheegayo oo adigu hadda xataa ay dhicibi karta inaad kaba roonaato hataa madaxweynuhu kaa roonaan waayo uu ummadda Soomaaliland ku jirta meel kasta loogu jabay ciidankii loogu jabay dadkii u jabay ummaddii isku nacday cadowgii Soomaaliland uu kusoo dhiiray waxaan ku leeyahay labadaa midkaad noqonayso taariikhda ku qori doonta anuguse markaan ku leeyahay inta ku taageertaa way dhibsan doontaa way caayi doontaa laakiin ninka markaa ku oranaya waa ninka ku jecel ee ku lex jeclaynaya tartankaad doonaysa gal ummaddaad hogaami xaqadana fiiskare shacbiga Soomaaliland hal wax baan u sheegayaa shacabka Soomaaliland waxaan u sheegayaa jamhuuriyadda Soomaaliland waa la yaqaan dhulkeeda berigeeda iyo badeedaba intay tahay dadka ku nool waa la yaqaana laakiin cadowga ku soo duulay ama dadka Soomaaliland la dirirsan ama dagaalka Soomaaliland lagula jiro lagulama jiro reer Boorama iyo reer Lascaanood beesha Soomaaliland ugu tacabka badan ee halgankii Ingiriiska iyo kii xabashada iyo ku kaste iyo kii siyaabare intaba wadankaas Soomaaliland xorriyad kasta iyo libin kasta uu gaaray dadka ugu tacabka badan waa beesha reer Sheekh Isxaaq la yiraahdo dadka weyn dadka la dagaalamaya dadka weeyaan dadka lagu soo duulay dadkaasow waxaan leeyahay iskarta ummadda Soomaaliland kula nool wadanka waxay idin raba inaa noolaataan ilaaliya wixii kalan laa idin malihi la dagaalamana idin malihi waa idiin soo noqon doonaan idinku islaashada dalkiina ilaashada dadkiina ilaashada mustaqbalka dhaliyar idin ilaashada fariinta waxaan usoo dirayaa Soomaaliland gaar ahaan Sheekh Isxaaq waxaan doonayaa inaan siyaasiyiinta tusaaleeyo oo aan weliba tusaaleeyo ragga mucaaridka hal wax Axmed Siilaanyo markii muddo kordhin badan loo sameeyey Daahir Yaale Kaahin ayaa wuxuu yimid Mareykanka markii ugu dambeysay 2010-kii halka wuxuu kula shiray taageerayaashiisa dalka Mareykanka waxa uu ku yiri
مركز توم بدو كورين لسميه او ريال الله سميه ويقو عدكتي واشيرو ساتكي ولقلت تكيسة ويقو عدكتي بولي بالكستة واحد عن بحياة صدن كون إلا شنية فرطن كون او دولار ايان خرش كريا سمالان قدي هيد العقطة واحد صوب بحي ايدنك تاقراشي سيبو الهندية مركز كستو لكورديو مددنا لكورديانا dibaatay nagu tahay maanta waxa aad u keymi bisha koobaad ilaa bisha juun haday doorasho dhici weydo ina wixii ka dambeeya fasaxiga tiin ayna lixda bilood muruq iyo maalba waxa ay taraysaan sida ay hore ugu taraysteen ay ila galab joogsataan lix bilood kadib hadii aan doorashadaas dhici weydo wax kasto ay tarteen oo muddadaas oo dhan naf iyo maalba ay hurteen خساره چوکتانو دل کی نگشتن، تیمورادی دگشتن، وادن خیلی دستن، سیاسی دیسند دستن، وان کبیری آوردند، و حالا کسر حلی حس بگنی کی بدالیلا، اهل که یک کسی ودیلا، همیشه حس بگه گرلا، کرسی که بخسلا، تاجر لهیدن، کانه کنی تبرین بودی، لکن آنیگا و حالا دیکا عضسنا یا و دیکا عضوردارنا یا، اینان دیب یکتای لكن إذا كان عربك يلقى على تان سومال لأن اللح بلود كده هدي الدرجة هدي عويدو المال ريالو وحن كينا نيكي بدري له إذا كنا خسارة ما قبتن وحال الربا هو كامية ساو فكرية وحتى تدكيسة أنتي سهوسة حزبية عدل ويت هجرتها لكن نيكا مشرحة تدك حراسية وتدك هيبتيسة يا بترسين تيسة شكت سيدا وجد نيكا وحال الربا ندكيسة ساو حوشة dadkiisu yeu arkin hadduu hoggaamiyahoodani dhaco oo wuxuu doonayo gaari waayo inay gumoobeen maaha isaga laga rabo in dadkiisa u sheego inay waxay tareen tahay dalka inay tareen xisbigan uu dhisay ee uu magaca ku helayo aasaasaha ku yahay inuu xisbiga ay dhiseen oo xisbigaas wadanka taariikh ku yeelanayo oo magaca ku yeelanayo oo nin kale ka soo bixi karo oo dalka hoggaamin karo حكمة دان هذا الكسيلة وسوقاته وين تعسي عبد الرحمن مركا وحلا الربا إنه تعسو كلا يلو فيصل لمد موسى بيحل لمد كوا ورضا وطا إدوني الحسبية كده قالنا إن يسيدا وفهم سيان دت كودا ما هذي أركا جسوب بحوايو أما الحسبية جسوب بحوايو أما أدو أدو حد دوني سكار ويدو تلك سمال لا ينط بابيس سيدا وجد ومدة سمال لا مانت وحي تاجن تاي ويكوشر ده وقت حساسية وعانا عركي إن إن دير قردكي إيا سياسيينتي إيا دادكي سومالان ماانتو حالة دا فهمي لها ساحادة كومتشران إنتا كوتيرتانا وحان سلاي هانوغو وين إلا إن سومالان لوغو دعيو واجب أي تحي شعبك سومالان لان يرتا إياها وينك إيه هو يوينك إيه علمادان وحان لايه إما هرى سومالان دعي سومالان وحان رجيني يقول وحان رجيني يقول بنيمو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.